ama saleeban bilowgii markaan u geeyno wuxuu wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa in yar kadibna wuxuu waxba la soo laaqay tii annagu aanu samaynay in ay aad iyo aad uga duwan tahay ta ay sameeyeen oo toodu ay ahayd tii maxaan ku raadayayn ku dhisnaan jirtay dana gaar ah cid gaar ah inta aanu samaynay waxa weeyaan cid allaale iyo cid uu siinayo mandate haba yaraatee aan ahayn maslaxadda dalka ma jirto waxa maanta aad iyo aad iigu farxad ah arrintaa aanu gelinay majuudka faraha badan in maanta golihii wakiiladu iyaga oo mid ah iyaga oo maxaan ku idhahdaa isku duuban iyaga oo isku ra'yi ah in ay in ka badan tuuteen ay ku ansixiyeen labadaa xeer inay shaqeeyaan madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ay kubaddu taallaa malcabkiisa waynu ognahay sida loo kala fogaaday waynu ognahay sida loo kala daatay dhaqaale siyaasad ehelnimo tii aad iyo aad u aqoon ah annaga oo iska dhignay halkan xisbi iyo urur iyo qabiil iyo reer iyo gobol ayaa waxa aanu iska unugnay golahayaga wakiiladu 13 xildhibaan oo markii hore kala wada jeeday in ay u soo wada jeestaan dalka iyo dankata iyo diinta iyo dadkiisa oo muddo bil iyo in ka badan ah aanu habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii aanu u samayn lahayn xeer aanu u filayno oo u rajaynayno for the coming 200 years 200 sano soo socda inuu farshangareeyo oo uu shaqeeyo annaga oo haba yaraatay ee aan siinin wax tixgelin ah madaxweyne iyo maxaan kula wasiir iyo xisbi iyo urur iyo reer iyo gobol ee uu ahaa hadafkiyagu in la helo wax intaasiba ay u mid yihiin oo intaasba wada leeg oo ummadda leeg oo maxaan ku raadaa nabadgelyada leeg oo siyaasaddeenna leeg ayaan horta markii hore aan ka mid ahaa anigu qoladii maxaan ku raadaa samaysay waxa maanta aad iyo aad iigu farxad ah arrintaa aanu gelinay majuudka faraha badan in maanta golihii wakiiladu iyaga oo mid ah iyaga oo maxaan ku idhahdaa isku duuban iyaga oo isku ra'yi ah in ay in ka badan tuuteen ay ku ansixiyeen labadaa xeer inay shaqeeyaan oo aan hubo qof kasta oo Soomaaliland jira oo akhriya oo indha caafimaad qaba ku akhriya inuu aad iyo aad uga mafsuudi doono sidaa awgeed madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta ay kubaddu taallaa malcabkiisa waynu ognahay sida loo kala fogaaday waynu ognahay sida loo kala daatay dhaqaale siyaasad ehelnimo si wax dhinac walba loo kala yaacay taasi maanta waxa ay midaynaysaa ummadda waa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa in aad adiguna ra'yigan ugu raacdo wabillaahi tawfiiq hurti aanu ra'yigooda waxba ka sheegi maayo soomaalida waxay tiraahdaa nin kastaaba kor kaskii ayuu kor tagaa saas ayaga ula muuqatay waa ogeydeenoo ra'yiskoodu ama saleeban bilowgii markaan u geyno wuxuu wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa in yar kadibna wuxuu waxba la soo laaqay fikirka uu qabo golaha wakiiladu waxa weeyaan waa in uu waddankan u jiheeyaa jihada saxda ah ee aanu 2 sannadood iyo badh aanu meesha fadhinay aanaan mar qura ku hogaamin maxaan ku dhahay golahayaga ixtiraamkooda way leeyihiin laakiin waxa ay noola muuqatay tii annagu aanu samaynay in ay aad iyo aad uga duwan tahay ta ay sameeyeen oo toodu ay ahayd tii maxaan ku dhahdayayn ku dhisnaan jirtay dana gaar ah cid gaar ah gobol gaar ah dad gaar ah laakiin ka aanu samaynay wax weeyaan cid allaale iyo cid uu siinayo mandate haba yaraatee aan ahayn maslaxadda dalka ma jirto sidaa awgeed baan u dooranay
إنه كان نقضه the right one. أبقى وافي وابليكيشن عصري أو كه قبطرة ينصف ضد ما مشوا. هذا جدا المالي ده. سدا سهل سهل إي في سي بلاس حوالا ده تاج إيه ولا ببنك جدا. إيه ولا بس ده قال ينصف ضد صور إكرتو دلكا. كلا سوى ده أب ستور كا أما بلاي ستور كا. وافي واسكحرها والبشوكتة يقرن شوكتة.